kulan aragtii maqal haboon daawaday meel kasta oo dunida aad ka joogto halkani waa shabakadeena wararka ah dalmar news ku soo dhawaada tabinteena xilligan qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doonto waxa qayb ka noqonaya buuqa ugu cuslaa oo hareeray mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya dib talaabo u eg mooshin oo loo qaaday dhanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadaba daawada waxaan ku soo gudbin doonaa xildhibaanada mucaaradka oo qaaday talaabo culus xilli ay ku dhawaaqeen kudlo lagaga soo horjeeda dawladda hadaba dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada mooshinka la wado iyo madaxweyne xasan oo markan dareemaya qilqil siyaasadeed oo culus ayaan daawada warkeena kugu wadaagaya sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa falcelin xoogan oo ka dhalatay talaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli si weyn loo hadalhay talaabadani hadaba maxay tahay waxa uu madaxweynuhu talaabahan qaaday waan idin la wadaagaynaa waxa kale oo aad daawan doontaa ra'iisul wasaare Xamse Axmed Madobe oo deegaanada markaasi Jubbaland ka bilaabay xadhig jarida mashaariic cusub oo la hirgeliyay hadaba maxay yihiin goobaha muhiimka ah ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse sheegtay inay kala shaqeysay maamulka Jubbaland waan idin la wadaagaya soo dhowdaa wadaadyaal la raali ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordhay ayaad ku daawan doontaa tibinta soodowda wadaadyaal raali ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordhay ayaad ku daawan doontaa tibinta dalmar news ee xilligan lagu soo biiro channelka subscribe la like sar muqaalka share garay oo gaarsiida wadaadyaal kale wad ku mahadsantahay inaad qayb ka tahayna sida tooska ugu xiran warbaahinteena dalmar markana xilli imika ay jiraan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu badnaa isla markaana dhawaan uu furmay kalfadhiga afraad ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya waxa la tilmaamay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo lagaga hor imaanayo talaabada ay ku fikirayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka isla markaana u badan xubnaha mucaaradka ayaa durba qaaday talaabo ay ku dhawaaqeen kulan la magacaabay toosin qaran oo ay sheegeen in ay yihiin mid looga dal leeyahay toosinta qaladaadka xukuumadda iyo waxyaabaha ay qaadayaan xildhibaanadan oo qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha cusub ee xilligan taagan iyagoo ku celceliyeen dhaqdhaqaaqyada xilligan jira ay yihiin kuwa indhaha aan laga daboolanaynin qaarkood oo warbaahinta la hadlaya waxa ay ka warbixiyeen ujeedkooda waxaana ay tilmaameen in waxyaabaha xilligan talaabo ahaan ay qaadayaan yihiin kuwa aan indhaha laga qarsanaynin maadaama qaladaad culus ay soo socdaan waxay cadeeyeen in dawladda Soomaaliya xilligan ay ku talaabsanayso waxyaabo aan mudnayn in xilligan lagu mashquulo waxaana xildhibaanadu ay tilmaameen in kulladan ay matalayso guud ahaan shacabka loona dhisay xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dawladda dhexe xildhibaanadan ayaa ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirarkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka oo iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya waxaana ay walaac ka muujiyeen qodobadan oo qaarkood ay ahaayeen kuwa ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisada ay Soomaalidu wax ku dhisatay waxa kale oo lagu yidhi waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka dastuurku uusan ahayn wax ka xagaar ah go'aan ay ka gaari karto maadaama uu yahay heshiis umadeed dhaqdhaqaaqyo culus ayaa gilgilaya kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya waxaana muuqanaya in dhaqdhaqaaqyo cusub ay imika bilaabanayaan xildhibaanada qaarkood ayaa diyaarinaya mooshin arrintan lagu laalayo isla markaana dadaalka ugu badan waxaa lagu bixinayaa sidii meesha looga saari lahaa halka madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamsena dadaalka ugu faraha badan ay ku bixinayaan sidii isku duubni iyo sidoo kale wadatashi degdeg ah arrimahan loogu meelmarin lahaa isla markaana ay u heli lahaayeen tiro ka mid ah xildhibaanada awoodda u leh ansixinta heshiiskan oo gaadhaya meesha loogu talagalay lama oga halka ay saldhigan doonto xaaladdu balse jahwareer cusub oo siyaasadeed ayaa markan furmay waxaana muuqa in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ay u noqotay in laga jeediyay hannaanka siyaasadeed ee waddanka ay ku maamulaysay muddo 2 sano ah ee ugu horeeyay mudaxiladkooda kuwaas oo ahaa 2 sano oo hana qaaday isla markaana talaabooyin hor leh ay qaaday lama oga halka ay arrintan saldhigan doonto balse xildhibaanada inta ugu badan ayaa wacad ku maray in dadaalkooda ugu badan ay ku bixin doonaan joojinta arrintan maadaama dhibaatooyinka qaar ee inoogu imaanaya waddanku ay noqonayaan kuwa ka badan inta markaasi la filan karayo guud ahaan imika waxaa fadhiyada baarlamaanka gilgilaya kala aragti duwanaanta dhinacyada xildhibaanada qaar ka soo dhaweynaya go'aanka iyo aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kuwa kale ee diidan isla markaana ku celcelinaya in aan loo baahnayn in la qaado tallaabooyinkani qaybaha dhexe ee wararka shabakadeena dalmar news ee xilligan ayaa la socotaa nagu soo biir channelka oo subscribe dheh like sar muqaaladeena halkan share garay oo gaarsii saaxiibadaada markana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weelinayo hoggaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo ka qabtay howlo xadhig jarida kadib markii lagu sameeyay dib u dayactir wasaaradda caafimaadka maamulka Jubbaland isma wasaaradda oo loo dhisay qaab casri ah ayaa ra'iisul wasaaruhu sheegay in hirgelinteeda ay ku soo aaday xilli muhiim ah oo gobolka ay ka socdaan dadaalada wax ka qabashada cudurrada ka dhasha daadadka iyo fatahaadaha biyaha la xiriira
رئيس الوزراء وحو فري وزارة ده عافمات كهير فدرالي هير دولة قولاد إنه يهيغن قلان سي لوغو هرتقو عدورة فافيه كدلان يديباتو ينكبيا وسقيسان مدحد وزارة ده عافمات كجوب لانو رئيس الوزراء وكل اللقاء تايا صوبان لغي قرشو ده لحرير وحكا قواشي ده سامين تروابك دادات كواتي يديكي ده كلا دوان وزارة ده سيسي بلوش ده وعن رئيس الوزراء هو مركاسي اقاده تلابه وكو ديري قلين يو رئيس الوزراء حكومة ده سمالي يه او وده كورميرا كلا دوان وكو تغيي قيبكي مدك اسمايو ايا سيدو كلاك كورميرا عسبيت تالكا ويني مركاسي مقالة ده كسمايو كورميرا رئيس الوزراء مدحينا دولت قبلات كجوب الله وحكوه اني وزيري حلبان هير فدرالي هير دولت قبلات ده وعنو ممنالكا كسو مغدا قيبكا وزيرك وزارة ده عافمات كحكومة ده سمالي علي حاجي حسن اولا شيقي انو هالكاسي سيقون او تغيي كقيب قلكا حري تري دا رئيس الوزراء حكومة ده سمالي يديه وقوب بدنا كلا كل ما يسفر كوكو كلا بحين يديغان ده جوب الله نولو شيقي اني لا يهد دولة ده سمالي يدن كيدان يوقادن حال طلابو ايا موغان يو حان جيرا وحيا بابدان او موجين ايا هرمهاني ساعدي قدن بي رئيس الوزراء وحسي ويلوغو يدين ايينا لو باهنين ان ايغو سورو لطاقو دادك باهن اي مركاسي ماتي دا اكو واسو وحيا لدو ايكسو غاري دادكي هلكي يديغان دو دا وحانا لوغا ديگي ايين ايقادة طلابو يويرسيا ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday talaabo maalinimadii shalay ah kadib markii ergi cusub lagu bedelay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha hore ee Hirshabeelle ergiga xasilinta iyo ilaalinta riidka ayaa u xil saaran xakamaynta qasaaraha riidka ee ku sugan deegaanada ay ka socdaan howlgallada xoreynta iyo xasiloonida Abriil 2023 ayaa ahayd markii madaxweynuhu uu hore u magacaabay ergi gaarka ee arrimahan u qaabilsan hadaba waxa arrintani ka falceliyay in badan oo kamid bulshada waxana la tilmaamay qaarkood in Maxamed Cabdi Waare lagu booday guud ahaan musuqmaasuq oo qabtay la sheegay in tabtiisa xilka uu ku wayay waxa sidoo kale la sheegay in ergiyadii horeba ilaa hadda aysan jirin meel lagu hayo waxana la tilmaamay in talaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu sanahayn kuwa laga fiirsaday qaar kale oo kamid dadka aragtidan fiican dhiibanaya ayaa tilmaamay waxa uu cad sidoo kale qaar kamid dadka aragtidooda dhiibtay ayaa tilmaamay in saaxiibtinimo iyo isku fiicnaan ay tahay laguna garanayo in xukuumadii garabad ka dhistay ay wado markaasi qorshayaal gaara madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkan ugu dambeeyay la tilmaamay in bedelka xilkaas mid kale uu diyaarinayay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle inkastoo isagu uu markaasi ka hambalyeeyay markaasi magacaabidii loo sameeyay shaqsigii kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkan ugu dambeeyay ku mashquulsan magacaabida xubno cusub oo xilal noocyo kala duwan uga dhiibaya dowladdiisa qaar badan oo ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ayaa madaxweynaha ku dhaliilay qaadida tallaabooyinka caynkan iyagoo sheegay in ku mashquulka magacaabida xilalka siyaasadeed ay ka mashquulinayso danta qaranka iyo qayb ka mid ah shaqooyinka saxda ah ee loo igmaday Maxamed Cabdi Waare madaxweynihii hore Hirshabeelle waxaa loo badinayaa in ku cadeynta qaladaadka siyaasadeed ee xukuumadda ay tahay sababta ugu badan uu ku wayay xilkiisa isla markaana ay keentay gudahana daawada tabintii shabakadeena Dalmar News xilligana way nagaynta fadlan ku soo bir channel-ka subscribe dhan like saar muqaalada halkan ku baahina si share gree oo waliba gaarsii saaxiibo kale wad ku maadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena sida tooska ugu xiran halkan marka la intayn ku kulmayna aragti wada agmida lamid waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo ee fikirkaaga nagula guda qaybta faallooyinka hoose ee commentiga